ظروفها عبارده که تاگن دیگانه دا گوبلا دا سول یا حیسیمو ایا اه کوا قرکو سارن این ایدت کو اول لنتان ها را دیا معلول که دی مرکی ای حولی های کل نولاین اول لیدین عبارتن با ان کلو فتی درتید عبارتن ایا کلیفتی حالد اسو معیر ستا ای این قویس که کوبنا توان قف ای او کلاهان قارمان او گویران صدح میلود کواسی او میدین مید آنو کور حینین کدیب عرکتی دی ای دروفت او کلاک حیسی وحانو کلا کلانی دیگانه دا دو حالا چرا بوتو ای دولید که دیگمه دا تلیح دیگانه دا دیگ باله سیدیب بحوش حران دو حالا حب ای قول قول حرار لباس کلعات ای برد دوان لی دروف قلفزن ایا آبایال که دقایق حساس کی عرور تو دی ای چالاین کواسی او دروف تو کلیفته این ای حالها وحی صاحرای اما سعکری دبگلان یه گواه ادکت های این ای مرکزی بخشدان میلگو شگی نق اما دوک دیگانو آن وحبق دامین هلکه ای کسوا هیامن ایا ورکی هر ای کسوا هیامن کفر می او نقضي رسمي لو سو سعودي انكستا او بقلال كيلومتر اي سو هايامين جي دينا طبانان مالمود اي انك بدن سو هايين حدنا هالك اي كو سو هايامين واميل انك بدنين افرتن كيلومتر اما كنتن كيلومتر وحكير او اسكو وريغا هالكاسي او ضرورها دوانكو هوري لوغو سو تلمامي الا ايو حول دقتك سو كلا هايان تشان قبل كواسي او او دكال روكتي balse xoolahi aanay wax dooga iyo uduga midna ku hayn abahani waxa uu caruurtiisa iyo haaskiisa kaga dhaqaaqay tuulo u dhow degmada Godaalo ee gobolka Haysimo isagoo soo socday 7 maalmood ayaanu kula kulanay banaanka deegaanka lagu magacaabo Dheegbaale mana jiro waxu arigu ku foorarsado waxaase intaasiba kaga xanuun badan labadan caruur ah oo daadoodu kala tahay 10 jir iyo 8 jir 18 saacadood ay ugu dambeeyay waa ay soo socdeen biyo iyo jal kale midna cunahooda kama degin ama ma marin iyagoo gacmaha haysta aabahood intii aan magaca weydiinayay isaga ayay tahli waayeen inay taagnaadaan markaasii ayay dhulka degdeg u fariisteen marxaladda uu ka waramayo waxaan hubaa qof kastaaba in aanu indhaha ilmahayn doonin waxaanu sharaxayaa marxaladda haatan uu ku sugan yahay iyo kala qaaranka ku dhacay reerkiisi maxamed ismaaciil bale maxamed halkeed ka soo hayaantay waa adigana waa ku arkay inaad hayaan tahay waxaan ka soo hayaamay sarmaayo sarmaayo degmada sarmaayo ha intee soo dhaxday de waxaan soo dhaxay ila 7 ha ila 8 ha meesha ku soo jiray 7 8 ha meesha ku soo jiray ha aniga labada caruur ah waa adiga labada caruur ah ha dadna reerkii agalkii yamaatadii meel cidla ah oo tuladan la yiraahdo kalcad agteeda kaga yimid caruurti yar iyo daxaas ha waxaan u weeyay wax gaadiidar fuqa imsa caruurtu weeyay halka jirta caruurtu waxa ka dhigay ha caruurtu waxa weeyay waxaan ka yimid xagga 7 iyo hooyada yar yar oo yar yar ha adiguna intan xooli baad istirmeel bal saaca uu gaarsiin suucnaasi weeyay wixii kala suucnay dhulkaas aanu kaga dhigay oo intaa soo socotay xoolii waa ka hadhay ha waa naga hadhay arig badan baa naga hadhay meel kasta oo ku hadhay intee naga ka hadhay deelama tirin karo saacadii buu wax naga hadhay afreeshan ha oo laga dhaqaaqay waa ka tagaynaa neefka naga hadhay saan u galaa dabeerkuna waa naga caatay gaadid kala moodul waa iska tagaynaa wax naga hadhay sidaa wey marka imika halkee buu socodkaaga ku eegayahay miyaad iska socotaa ma jeedo ma halkaas kaga haynaa de xagga umba wax xilin baan leeyahay anagu wax meel aanu hadheer anno no anno ognahay oo aan tagnimo jirto waan iska soconaa waxaa gaab baan naqle baan leeyahay naqle baan baa warka haa haa warka haa talaaxii ku sheeyay ayaa leeydi ku haa sidii baa ku soo dhaqaaqay sidii baan ku soo soconaa goor ma ugu dambeysay arurta goor ay xulnaan arurtan haa taa arurta halay halay wax baan wixiyay halay haye inta ka dambeysay xamuul xamuul haa nimaan badal oo nala socday baa geed ka fadhiya haye arigii wuu socon waayay oo ka dabareen oo kuwa halkaasii de halka bay marka halkaasii ka dhaca karo halkaasii joogaadeen geedkaasi fadhiyeen ha waa daalay ha waa daalay waxa uu socdaan iyo waxa ka socdaan midna ma jiro midna ma jiro abaartan oo kale wili ma maqashay maya anigu tan oo kale iyo dadka sidan isugu soo hayaabeen kulley de intaan anigu in badan garan maayo mana dhicinba ha waa ila 4 gobol ila 5 gobol ba halka isugu timi waxa de waxna waa aragtaa dhulkii kuma yaalin ha marka dadku sidaas isaga soconayaan
إلهي أم بعد فرد فرك إلهي بان كبر ينا إلهي بان كبر ينا ها خير قوي ينو رحمات كيس ما وشوا سلا عرفوا تيجي كم وقت توي تاجنا كري لا يهين إلا ساكي سو سعودين إلا ويكل ولا بي سو سعودين طب هذا تنا أنتي مكايا بهودك تاجناين ويتاجنا كري وينا وكو أفر فلسطين إيه وين دادو وين تا يعني لبضن كل صعدة كنا وسديتر أيه تنا وهاي ترتي طبعا آه ولا بد كات الضبط هلا ويكسي يري مد مو يلحق كل ويريدي ها ويرير ويرير ها صدح يلا يأفر وحوي ها إن واحد وقت ميدو إلا واحد وهم تيا هم برن اللي يبصني برن العون يو أري جنة واحد تضبط أي هو يدو وقت ميد بتشرس وما ده واحد يرى برجع مركوي على مي ها مو يواحد كلو طالع ما تشرب ها إن أنا وصعدت على النايد ده واحد وقعدت كواينا ما تشرتو إن تمرت أنا وبصعدت هذا يدانو هاي بانو تا وقت هلا جلني مركار رنتي إن إلهي أمر كيسة أشر إن نحريس إلهي بين ودي سنة هنا وأنا قسم رنا إن شاء الله إن فرنتينا نوان قاعدة نا وحنا تشينا إن شاء الله تدخل ضد ولا الشيء وحي لا يترك هرا إن شاء الله إن لا يتره لكن قربت كإلهي وأحول بكوين قعدت إلهي بالجوه الرادية الرادية قاعد بحاية إلهي أمر كيسة دعينا إن شاء الله dadadani aabahan kuma koobna hase yeeshee kumanaan kilometir dadkii ku soo hayaamay iyo kuwii hore ugu sii noola oo ka kooban labada gobol ee Sool iyo Haysimo ayaa duruufahan la tacaalaya dadka xoolo dhaqatada qaarkood waxay ka soo hayaameen deegaano ka badan ilaa 400 kilometir kuwa kalena waxay ka soo hayaameen ku dhawaad 700 kilometir waxana dhamaantood culayska ugu badan ee dhibta iyo halista haatan noloshooda ku ahay uu yahay biyo la'aan iyo cunto la'aan xagga dadka ah odaygan kale waxa kala halaabay isaga iyo reerkiisi waxana uu miciin biday inuu geedkan iska hoos fariisto baabuur soo qaaday reerka gaar ahaan hararkii iyo aqalkii ayaa meel 400 kilometir u jirta ku daadiyay isaga oo sahan ahaana waxa uu la soo guriyay noqday niyad xumo iyo faramadnaan aan waxba ugu bushaareyn karin reerkii soo hayaamay balse intaba waxa kaga dhibaato iyo murugo badan waxaaba isla yihiin arihii iyo geeli hayaanka ahaa ee uu sahanka u ahaa duruufaha dartood kuwa kale oo iyaguna jaha kale ka yimid ayaa geedka duruufi ku kulmisay mana jiro labadoodu waxay isku kordhiyaan laakiin waxay ka siman yihiin xaaladda qalafsan ee reerihii ay sahanka u ahaayeen warsame halkeed waan arkay raadkii de hayaanku waa ka muuqdaaba adiga ragga kale ba halkeed ka soo hayaanteen waxaanu ka soo hayaanay meel la yiraahdo Fiqfuli Fiqfuli sanag sanag waa gartay xooluhuna ila meeshaan ka soo hayaanay ila meeshaan digay meel walba saasa looga tigaya oo daatsan yihiin bay daatsan yihiin way yahay baabuur baan qaaday baabuurtina waxa nigeysay talee xagtiisa shamshan reer bay sida ay isugu tuurtay dabadeedna waa naga tagtay dialkii baan ilaahay iyo umadiisa wax kaga sugeyna oo reeri halkaas lagu daadi halkaas lagu daadi markaa imikaydu kuma socotahay xoolii xoolii baan naga maqan aanu baadi doonayna xoolii ba kala maqan ah ilaa 10 habeen ba xoolo soo dhexe la 10 ba soo socda ha welina ma hayno xoolii ma haysan ha inta socoteen ha een maxaa la kulanteen inta yaray imika aad moodayna yara tahay ma wax dhaama miya aragtay mala haye انت عمل كبتا كبدا انت ما نعرق انت سالي سقودي انت سالي سقودي لغونا صو صعدا لغونا صو صعدا الهي بانو خير رب بانو كبر ينا انو مدن ودي عانا قبا واسعيا ومدي ساسيو الهي سيو ها اقل الذي وحنا عدلا لغو توري waxana waa kuwa baabuurta dhulka ku tuurtay marka imika saddex reer baad imika adigoo kale aba saddex reer baa maraysa ma arag sheekamana sheekayn ha هدي قبل وأبارت شيكتو لا بحسيسة أنت لا ما مد بحسيسة أنت لي لكن تن مال والبا ولي هاي أنا كادرا حركة ما ينال لك ما ينال ما ينال مقال ما نو مقال آه إلى أبين لك سارة إلى هاي بين آه ومدة ومدة أنا وحاول أنا هاي مد مسلمة هي مد دولة كلامة إلى هم نوسخ عودي والله يا دير مال أنا هذا وحوضنا آه ما شفتوا هي هاي راي ولا عبا هاد وضيق أنه وريسين إني وحاجة كيمي هاي ولا عبا نقول هذي وهي هالكا توقتان هدا فينا هاي هالكا ندي وما أنه سعون هاي ميل آنو سهانو ديرنا نقران من نوهران والاس كفوري دي حالة والله مو ناكسنا
مركا هذيك لفتجين أي مكافر نبها لكن كتشوكتان أفرتين إني وكان صعد بها هيدا إنه جيت كا كوكولانتين مس و ودا صعدتين ما جيت كان كوكولانا وضيق يويل كاس حولي با أنا كم مكان وتلاح دوشي ذا يحكوا داديين أنا يعني إذا نحارة الدواء ضرقتان وبدح تاجن تيم بقى. نتكلم أنت بدلنا واضح مرتين. مركا بالخير الله هينو قد يقو. مشهد حوله وحاطن لهذا الحي معها بره هيدين موقنا ينا سينك استوى تقول دكتو وحورن رقدو ده. لكن هذا الحين تأوجب بدلنا حلقان يقيل دانت وحي خصيصا بتبعد دم ما تدا آت كأوتش لسان عرورتا. hooyooyinka iyo aabayaasha waayeelka isugu jira duruftanina waa ta wadaajisay kaliya abaarta mid kastaba halkiisi ka soo kicisay qadar maxamed akule iyo samatar maxamed maxamud samatar yare warbaahinta qaranka jamhuuriyadda somaliland deegaanka jarabuto gobolka haysimo